kudakash ilmaha agiba adoo nool 12 sano joogta wadanka ya sharciga wata kiisad wadataa ya noloshan ku noolay ana ka nool qurux badan horta at least intan ku bartay qolba joogti intan ku bartay qolba taagnay wiligi adoo meel qurux badan soo kacay kuma arag fiyanaad igu timid meeli ugu shidnaaba ku geeyay waad soo xaraabay sidii habeen kasta out ayaa ku jirtay aslaad ku noqotay qolkiiba qan ila asal ugu dhexda sayaye hareeraha taa weegtaaye waxaad tirinaanka tiri waan baqaa keligii ma socon karo maad haddaad lacag leey tahay anigu horta niciimaanay ma faantamo waxa indhahaasa laga arkaa iyo lifekeyga real lifekeyga ma garad haddaad haysatid lacag adaan kulaalayaa quwe kuwin qaawan iyo dhilla qaawan toona maaqaane dhilladana saa jirkaanaan la hadlayaa ee saddexda jirkaana khaldan soo saartay jirkaamada khaldana soo saartay maarataa laguma arka adiga labada jirkaan baa la arkaa iyo dibnahan daras ku dhacay saa usoo foorarsama gebigoodaba saad saa ugu jaqaysay wax balaaya kuu dhacday dibnaha xitaa yaris baa kaaga dhacay xitaa dibnaheeda waqtiga gelisay weyday ku jaakinto cidiyo timo na naag kastaaba way labisitaa naag kastaaba cidiya way xirtaa hablaha eeg soomaalida eeg naag kastaaba soo qurux badanta way labisanayso ma garatay inantii kaa qurux badanna saasaad u meedhay imika inantii la tiriyanka soomaalida iska dhalay tee kuuma oga waxba way kaa qurux badanta jirkeeda quraataadan gaadhay waa adigii meedhayay ku dhegdhegayay dhananana aniga nananananana niciima markay dhaqaaqda dabada saa ka siiso injir baa kuu kacda waad suuxdaa oo halkii ninkiiye waa halkii inankii raa cilmiye ma suuxa ma gariira adoo saa u gariirayaad baxaa saa isku qanqaniinaya naceemada astaray joogto maahaa dhahaya horta labadiinaba labo aan isdhaaman baatiin aniga meesha anaa idinla caytamaano gruubka caydi kuma jiro soma ogidin horta anigu soomaali waa horaan ka bado ka baxo banaankaasaan degay laakiin wallaahi labadiinaba tiktokina maanta waa fiirsanaya for ever my life maalina aan tiktok fiirsado maantaaba igu horeyso anta kuma fiirsado aan tiktokiga marka waqti u hayo waa soo degsadaa waa soo galaa markaana waqti u hayna waa dhaliila danahaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qaaliga ah ku xiran janalkayga meel kasto aa joogtiin walaashiin faatima salaad faadima cabdullaahi salaad oo idinle kusoo dhawaada janalkeena iyo product enalia beauty products walaalahe oo meel kasto aa joogtiin waxaa rabaa aduu ilaahay raali ka noqdo de anigu wixii socdaa markaas idiin soo gudbiya waa ogtihiin dagaal cusub oo ka dhex bilaabmay nimco iyo gabar kuwiin qaaban la dhaho raaniyo kusoo biirtay gabdhahan waa gabdhaha tiktok caanka ah waa gabdhaha run ahaanta markaa idiin sheegana magaca gabdhaha soomaaliyeed dhulka la galay yes marka bal aan dhegaysano eemada astaray joogto naahaa dhahaya kuwiin qaawan ee naceemada astaray joogto naahaa dhahaya horta labadiinaba labo aan isdhaaman baatiin aniga meesha anaa idinla caytamaano gruubka caydi kuma jiro soma ogidin horta anigu soomaali waa horaan ka bado ka baxo banaankaasaan degay laakiin wallaahi labadiinaba tiktokina maanta waa fiirsanaya for ever my life maalina aan tiktok fiirsado maantaaba igu horeyso anta kuma fiirsado aan tiktokiga marka waqti u hayo benweyna waa soo degsadaa waa soo galaa markaana waqti u hayna waa dhaliila danahaya ku mashquula gaadi baan bartaa xirfad baan diyaariyaa waa dhow dhakhtariyad yaa ano ah baa rabaa inaad intaaweye marka aydhis lagu soo dhaco naayaana baastriin baatiin saa isku caynayseen anigu waxbay kama gelin laakiin ilmayaasha erra ka dhammaada kan ilmaha kuunbay caayaan tanna ilmaha nicimay caayaan naa waad akhlaaq cuntiin ilmahayaasha ereerkaa ka dhammaadan dhulooyin baa tihiin labadiinuba laakiin ilmaha yar caayana ilmihiina yar sharaab miitidan shoosa runtii dumarka iyaga iscaynayo codadkooda waa dhegeysteen naciimana waa dhegeysteen kuwiin qaaban gabadhan waxayd raaniya raaniya wax kaloo masoo galnay leedahay uu ilmaha la caynaayo ilmaha la caynaayo labada dhinacbo de soomaali waa dumarkooda agtiin markii laisdagaalo ilmihii iyo raggii lagu dhex warwareegsadaa ayagii toos iskuma baaraan dumarka laakiin waxaa ku dhex dhinto waa odayaashii ilmihii yaryarka masaakiinta ahaa marka dee qoomkii qumnaaye la kari waaye qoomkan qoomka nolosha ka dhacday oo yurub ku waashay dee ayaga warkooda iskaba daabo dadkan jirkooda ka ganacsado oo iyo wax diinta ka tagay iyo waxba halkiige
دي سومالي نما دا سمو اوغي اناغي ايغو حسكو كين جيرو ملاهان مركا اهد با ايدين سلام يا ولاله والسلام عليكم ناسا سميسن هو يا ملاي بلا لعق ما حيستو ناسا اكون شد بقولك سميسة تسوق ملوك سميسة ماركتا وحاوسة سميسة تشسك من قاون درت كوي قاونا ناسا سميسة حتى يوكوش ايغ متخانا مربين اكو عايق ودهو دي لما حكي كالكي كالا بقر هوب وشيرك متخانا iyo afkaaga uraya isku soo xagaaji kastumoon xirmaha dhaqa xiranaysid ma qabaysatid ilmaha noo ilmaha wax ma sheegayo no ma taagna ma ya ilmo moqtay bakali aad waxa uu sheegay ma taqaana girl ima khlaay arkay kali indagaystay waxa ka xanaaqsantay waxa rabta queen qaawani qasabiga la saaxib because queen qaawani ma taqaana nooshaad dhan bay kala haysay nooshaad dhan bay kala haysay أمال لو قناة دو حوات متقناة because ربادي أتاي 24 hours ويسوع سحلا دكالي هبلاي عينة حتى قفك هذا ما أركي متقناة دلا سلوركي بلود وجود مين متقناة social media ولا قهض الحيو بوحة أوكي متقناة كوين قاون مركا هذا الخادو الدنيا ده إنك هو إيمان يسوب because bitch you will never be me شو بسوي حرانة وحرانة ساسا وسعانة وسعانة صيلة وحلي سا waxa ku lacag fiiga daadinaysa maanta dhan waxaan lahayn baad ka qosimsa telefoonka ninka ka qosimsa ciyaalkayga soo iibiyay leedahay ilmahaaga anuga ku imaado mataqana dhukay saxanayeen ciyaalkaaga mataqana marba ilmahaaga ku sheego ba nin kan harweenka habeen imaan isku miyaa ee habeen imaan ka sheekeynay mataqana sidii drugs waa qaadanay ninka lacag buu haystaa ninka waxa ma haysto bas buu wataa labi afartan jin waay Australia ku dhashay ما فهمتي مادام واستر كل شيء قول حتى ما هيستو اديغو لو بده قولو كو كري يا بعد ما انت تحتاج انت هي هبينك مركو ربي انه كسارو وابغي اوي ايتاي قالي غوريلتك قالي بلاي غوريلتك ما انت صاد اكت هان ستريس كادونك كان مو قه منك با كتوري ولا لي ما اوي وجهك غبنا با كتوري ما حاويا ما انت ما حبلايا دلا حبلايا كيكلا نابو دلا واتاي ولي بس waxa aniga balac badan qaata markan ostir kuugu imid badqaana inta kula jooga dhilana ma maatsmin waxa uu sameeyay wiil wax kale ma aheen because markan markan la saxaysa waa taxi laha waa dilowalka waa kan wanaagti dhahabeen baa isku raacni madqaana ninka oo taxi ga wada tirsan mu tanahay markan ku arkay nolosha ku nooshahay aan aniga nolosheeni fiirshay waxaan ogaaday inaan qof kale kale laba qof kale nahay kuma caynabeenin kuma caynin amaaba ku siiyay نايا واسكو دغه دحتي چرتا ربادي اتحي سماح الله حتى متقانيد واكو شيغي this is going to be the last time ابو هذا القابو بس بلا اسك كدي زعما شو كتشد مكتين وحكو شيغار با سكول ات ماغا عاغا سدو لو قرو برو المانات قاعده كو ديشينا اد هبني ما نرك شين هو قال يسد بريسكي باس تقلل كو ديشو متقان عيالك انا بركو غورس متقان جيم ان محل هذا كيف سي الا ما تن كيف سي متاقين because war rebeed ahmad khano nana baabeer ku yimid xaqiiqda salaam alayhi khana because ayadu waxay rafta dariiqeedii inay marso inaan ka dayriq ninka cadan ku xirada papa wani ku shalaakee wanaagta aqligeedu ma taqaana ninkaas saxraanka edub jirka ay gurigeedu joog ma taqaana ciyaalka rabtina abuu gudigto maanta dhalaan ta qof xeer miis wax ka sheegto no ciyaalka suubii miigisnin laga ma yaabin wax ka sheego baa ku sheego walaalay get a life bitch ilba قال لي فلسه متقانا والله واقل لهيد وبالله واقل لهيد اما تقاند صلو قلوب انا نتقرني نبا والله يا والله بان كل دارت متقانا وحو كل دامي لها سيل كان قال حالك حالك يروكو قديسي كلاب كستقان قرع متقانا وحال الله يا شرمتوين واي تكسيلو وحي قانا شرمتوين نهين والشرف بان يا شي شرف انا قام ناقل سي شرف انا يعني با انا قام وانتين يغار انا با ميوحوا متقانا لكم يالو وعد الله يستبر للمضي وحاوا كاشا قاتل عسرة skuma dadala boqol saaka stress ka kuma qaawan ku tusee ninka guriga soo turo maleenaya naya wax wax baro ard wax baro magacaas loo qoro baro reebaadiye si kastu dhar magaalo u xirto isma badalo wallahi naan isbedelaynin maalinta sida ay aragtay يا واحد حنيت واحد حنيت تمعس وبع وعلى اكسبريس مره بقول يورو كسر بقول يورو بابا قال لي ديت كاغ وري ايران بيرا كان دغين تخنا فينلاند ديت كاغ ودا قفصري شيغا خرتو حمر لغا مدب خران كرو بيكوز واحد تخنا دسا لو خدسا لو ميدو متقاري
نولا الشيدة أنا قلت لك نولا كرمل شو